madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa toddobaadka fowdo inuu soo haya inuu ka dego magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya iyadoo oo muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn loo hadalhayay heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya kaasi oo ay warbaahinta qaarkeed sheegaysay in heshiiskaasi ay dawladda Itoobiya si rasmi ah uga noqonayso taasi oo cadaadisyo kala duwan lagu saaray in ay heshiiskaasi ka noqoto xiisadda ballaaran ka dhaliyay geeska hadaba muxuu yahay ujeedka madaxweyne Biixi ee safarkiisa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa iyadoo la filayo in dhawaan la kala saxeexdo heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa madaxweyne Biixi uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa safarkan oo ah mid aan la sii shaacin warbaahinta xuquuqaha ay ka heshay ilo hoose oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliland ayaa madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxa ay ku jeexayaan qorshe cusub oo ay ku hagaan hadafyada labada dhinac ay leeyihiin muddada dheer la soo qaatay kuwaasi oo ay dhawaan isdhaafsadeen dawladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa sheegtay cadaadis kasta oo soo wajahay inay dhag jala qusinay oo ay suurto gelin doonto aqoonsiga Soomaaliland iyo hadafka ay leedahay oo ah fariisi sii kulaalaya biyaha badda cas oo markan caalamka oo dhammi xusuuduub ugu jiro sidii uu uga soo agdhowaan lahaa waxaana fashilmay dadaallo kama dambaysaha oo ay dabada ka riixayeen Jabuuti iyo Kenya kuwaasi oo laysugu soo dhoweynayay wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya kuwaasi oo ku kala fogaaday aragtida midnimo doonka ah ee taala magaalada Muqdisho oo ay ku sheeganayso madaxbanaanida Soomaaliland inkasta oo looga awood roonaaday tallaabooyinkii diblomaasiyadeed iyo dirirtii dhinaca hawada taasi oo ay Soomaaliland si rasmi ah maamulkeeda ula wareegtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin isdabajoog ah muddo laba bilood iyo badh ah oo uu jiray heshiiska madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed kuwaasi oo uu ku doonayay inay heshiiskaasi ku sameeyaan xakin ama si ay sortaag hase yeeshee waxa fashilmay dhammaanba tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee Xasan Sheikh Maxamuud uu ku doonayay rabitaankiisa intii ay ku mashquulsanaayeen siyaasiyiinta magaalada Muqdisho xaruntoodu tahay sortaagga heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa waxa lumay ammaankii iyo nabadgelyadii ka jiray waddankaasi waxaana la soo warinayaa warar isdabajooga kuwaasi oo aan u wanaagsanayn dhegaha caalamka iyo shacabka Soomaalida waxaana kow ka ah inay burcad badeedii dib ugu soo laabatay badaha Soomaalida kuwaasi oo qafaalinaya maraakiibta ganacsiga ah ee maraaya biyaha Soomaaliya kuwaasi oo xidhiidh dhow la yeeshay xuutiyiinta waddanka Yemen ee si weyn ay colaadu u dhex taallo wadamada reer galbeedka ee ay horkacayaan Mareykanka iyo Ingiriiska inkasta oo aanay ka quusan dadaalada ay isku hortaagayaan heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya madaxweyne Geelle iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa waxa ay kala kulmeen muddada labada bilood ee dadaaladii ay wadeen wejigabax siyaasadeed oo weyn kaasi oo caalamka hadalhayn ballaaran ka dhaliyay sida oo kalena Soomaalidu ay si weyn u falaqaysay haddaynu u soo noqonno safarka madaxweyne Biixi ayaa waxa uu salka ku hayaa laba arrimood oo waaweyn waxaana kow ka ah aqoonsiga ay Itoobiya siinayso Soomaaliland taasi oo ay wadamo badani sugayaan oo ka dabadeed inay si rasmi ah u aqoonsadaan jamhuuriyadda doonistoodu tahay waxaana ugu horeeya waddanka Ingiriiska oo ololi xoogani waqtigan xaadirka ah ka socdo oo ay qayb ka yihiin shacabka Soomaaliland waana qodobka ugu weyn ee ay ku bedelatay Soomaaliland heshiiska dowladda Itoobiya iyo fariisinka biyaha badda sii kulaalaya ee muddada 10 sannadood laga kiraynayo qodobka labaad ee uu ku wajahan yahay safarka madaxweyne Biixi ayaa ila wareedyada warbaahinta xuquuqaha helaysa ay sheegayaan inuu yahay waqtigii la kala saxeexan lahaa isafgaradka oo muddadiisii dhaafay taasi oo ahayd 30 oo keliya hase yeeshee labada dhinac ay u saareen guddi farsamo oo ka soo baaraandega qodobada waaweyn ee ay ku heshiinayaan Itoobiya iyo Soomaaliland madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaana si weyn loo hadalhayaa inay jeexi doonaan qorshe cusub oo siyaasadeed oo ay hadafyada labada dhinac ku guuleystaan waxaana si weyn loo saadaalinayaa in wejiga labaad ee xafladda lagu kala saxeexanayo heshiiskan uu ka dhici doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland taasi oo ay ka soo xaadiri doonaan wufuud sare oo kala duwan oo ay 33 sannadood kadib Soomaaliland marti gelinayso.